بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. halkan waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id oo aan kaga hadlayo xaaladii ama xaaladda uu ku sugan yahay Cabdiraxmaan Cabdillaahi Dabcase. taariikhdu waa maanta 18 bisha 20 2017. shalay waa taariikhdu ahayd 17 Cabdiraxmaan isagoo ka cunteynaya hudheel ku yaalla magaalada Hargeysa siiba xaafadda calaamadaha ee ka ag dhow gegida diyaaradaha hudheel Carafa. ciidamada qaar ka mid ah ciidamada booliska ayaa ku xadgudbay Cabdiraxmaan oo u geystay jirdil iyo dhaawacyo. aynu aragnay isaga oo ka hadlaya oo barnaamij toosa kaga hadlaya dhibta soo gaadhay. sidaa lagagama hadhin Cabdiraxmaan ilaa xalay waa la raadinayey, waa la baadi goobayey, lama helin. maanta oo ay taariikhdu ahayd 18 bisha 2017, Cabdiraxmaan waxaa lagu soo weeraray goobtii uu deganaa, hudheelkii uu deganaa ee ku yaalay magaalada Hargeysa. albaabka lagu soo jabiyey sida ka muuqata barnaamijka tooska u galay goobjoogayaal halkaa joogay waxay noo warrameen Cabdiraxmaan in dil xun loo geystay, aad loo garaacay, askari kasta oo soo gaadha inuu nabaraynayay. waxaa halkaa ku sugnaa ciidamo badan, saraakiil sarsare sida naloo sheegay oo booliska ka mid ah oo goobjoogayaalaha, oo ay ahayd in ay Cabdiraxmaan faraan ciidankooda inay si nabada ku qaadaan. way awoodi karayeen, waa loo yeedhi karaa qofka, wax waa la weydiin karaa, lama diidayo. laakiin Cabdiraxmaan waxaanu xaqiijinaynaa in laba jeer la dilay, hudheelkii uu ka cunteynayay lagu dilay iyo hudheelkii uu hurday, labadaa hudheel lagu dilay oo la garaacay. waxaanu mas-uuliyadda iyo wax kasta oo soo gaadha dusha ka saaraynaa ciidamada ammaanka, siiba booliska ayaanu dusha ka saaraynaa. Cabdiraxmaan waxa weeye waxa uu yimi dabcan taariikhdu markay ahayd 13 bisha 20-aad 2017, isagoo kasoo kacay timi Maraykan. wuxuu yimi ubadkiisa siduu soo booqdo, gaar ahaan inankiisa yeelantiisa Yaxye iyo Maryan, si nabadana waxa weeye uu ku joogay dalka. waanan ka xunnahay runtii, yani falka foosha xun loo geystay, xadgudubka loo geystay, runtii waxay ka mid tahay, qayb ka mid tahay xadgudubyada muwaadiniinta loo geysto. ciidamada ammaanku waxay ahayd marka ay muwaadinka qabanayaan in ay yani si degan ku qabtaan oo ay kaxeeyaan oo ay u yeedhaan oo nidaam la maro oo maxkamad la maro, qof si fudud loo heli karayo. laakiin jirdil iyo dhirbaaxo waxay noqotay caado. waxaa ku maqan ciidanka bilayska garaacis ka daayo dad badan oo muwaadiniin oo reer Soomaaliland oo ay laayeen ayaa ku maqan. marka waxay u noqotay muwaadinku dhiiggiisa iyo dhirbaaxadiisu iyo garaacisu wax fudud bay u noqotay. falka ay sameeyeen lagu sameeyey Cabdiraxmaan waa fal aad u fool xun. waanu cambaaraynaynaa, waanana ka xunnaa, waxaananu dalbanaynaa in xorriyadiisa si degdega loo socdiyo. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.